بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونكسد دواء ديال مانتي كنا سو دواء دو وركي وانو يدين كسو قدينو تلفزيون كقرن كسو مالي لان حروتي سما قال ده هرجيسا يرتوي كقبل كمرو بتشيح ايا هل قول يا ابر كوهنتي كوب كي ترتن ككوبدا عكتا قبل ده سو مالي لان كدي مركي اي هل قول يا ابر كقبديين حول كقبل كهوت او اي قلبتا اسكو هالالين عيارتي كمدن بيسكا هيد قلون كالمسي استاديومي مقال ده برو وزارة المعدنية بها سومالي لانا يا دبولكا كغادي مشروعي وبلارنا وميدو ويوروب وغولادي سومالي لان ولين عبيها وزيركا وزارة بيرها سومالي لان فارح علمي قودولي اياكا غيب غلي مناسبات لغو صوبان لغي اصابون عصوب اور لغو فرسمي مقالة ده هرقيسا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo galabta ka qayb galay ciyaar aad u qurux badan oo ka dhacaysay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa abaalmarino kala gedisan gudoonsiiyay kooxihii iyo ciyaartoygii abaalmarinihii ay muteesteen wasaaradda macdanta iyo biyaha Soomaaliland ayaa daboolka ka qaaday mashruucii ugu ballaadhnaa oo midowga Yurub u ogolaaday Soomaaliland oo dhinaca biyaha iyaha uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiirka qorsheynta qaranka maraayaha wakaaladda biyaha agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama ay ku sheegeen in Soomaaliland ay caawimo dhan 72 milyan iyo badh oo dollar ay ka heshay midowga Yurub taasi oo la doonayo in lagu dhaqaajiyo mashariic biyood oo lagu talagalay inta ugu badan magaalada Hargeysa sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan ama lagu talagalay magaalada Burco Ceegaba iyo Wajale oo masuuliyiintani ay ku tilmaameen inay yihiin goobaha ugu baahida badan ee dhinaca biyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu tilmaamay in dadaal fara badan oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka gashay helitaanka sidii magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland loogu helaa biyo ku filan ay taasi sababtay in midowga Yurub ay gorgortan abadan ay kula jireen ay sababtay in ay ka helaan 72 milyan oo dollar oo 22 kamida loogu talagalay caasimadda Hargeysa oo ah weyn wasiirku halka ugu bulshada badan ee markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto ciilasha biyaha ee Gedeble helitaanka dhuumo biyo oo ka waaweyn kuwa haatan ay isticmaasho wakaaladda biyuhu ee Jiino iyo dayactirka haatan ciilasha biyaha iyo sidii loo heli lahaa kaydinta barkadaha biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyagu ah weyn kuwa aad ugu yar wasiirka qorsheynta qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dunidu ay haatan warwar ka qabto biyo yaraan soo food saarta taasina ay ka fikirtay xukuumadda maanta jirta in ay bulshadeeda u raadiso in ay biyo ku filan helaan isla markaasina qorshahan uu yahay mid ku salaysan in bilaha soo socda ay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ay noqdaan kuwa hela biyo ku filan maraayaha wakaaladda biyaha Ibrahim Siyaad Yunis oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay aad u soo dhaweynayaan dadaalkan xoogan ee ay sameysay wasaaradda cadaaladda ee ay sameysay wasaaradda macdanta iyo biyaha taasi oo tilmaamay in ka wakaalad ahaan ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen markay eegaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaysa wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Faarax Cilmi Goodole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay saabuun cusub oo lagu farsameeyay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Goodole iyo madaxa ugu sarreeya hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ururka horumarinta hilibka ee Soomaalida ku soo bandhigeen wax soo saar wadani ah gaar ahaan saabuunta adag ee dharka loo isticmaalo oo dalka lagu farsameeyay wax soo saarkan uu ku tallaabsaday ururka Soomaalida ayaa laga faa'iidaystay subagga hanka ah iyo lafaha xoolaha kuwaasoo laga sameeyay saabuun farsamo ahaan la mid ah ta dibadda la nooga soo warido guddoomiyaha ururka horumarinta hilibka ee Soomaalida Master Saciid Ibrahim Farax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland madaxa ugu sarreeya hay'adda qaramada midoobay FAO mas-uuliyiinta ka tirsan ururka haweenka qaranka ee NAW iyo cid kasta oo ka qayb gashay xafladdaasi
waxaa gudoomiyuhu sheegay in farsamada maxalliga ah ee lagu sameeyay saabuuntan ay tahay mid ay gacan qabashadeeda ka heleen hay'adda FAO oo ku dhiirigelisay sidii uu ikhtiraaci lahaayeen u hirgelin lahaayeen. wax kale oo uu xusay inay urur ahaan uga baahan yihiin xukuumadda sidii ay uga samayn lahaayeen suuqgelin, islamarkaana looga maarmin lahaa talaga keeno dibadda oo lacagta qaaliga ahi nagaga baxdo. madaxa ugu sarreeya hay-adda qaramada midoobay ee cunnada iyo beeraha Master Luka oo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in hay-adan ahaan ay xoogga saari doonaan baahiyaha dhinaca qalabka ee ururkani u baahan yahay, isagoo intaasi raacay inuu ku faraxsan yahay isticmaalka saabuuntan oo qancisay iyaga laftigooda. wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay xukuumad ahaan ay xoogga saari doonaan sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka wadaniga si ay meesha uga baxdo ku tiirsanaanta waxyaabaha dibadda laga keeno. waxaanu ku booriyay in muwaadiniinta laga rabo inay fikirkooda iyo maskaxdooda ku jiheeyaan sidii ay xirfad waxtar ah ula soo bixi lahaayeen. tallaabadan wax ku oolka ee ku tallaabsanen ururka SOMDA ee lagaga faa'iidaystay dufanka xoolaha nool iyadoo laga sameynayo saabuunta adag ayaa muujinaysa in bulshada Soomaaliland ay ka maarmi doonto waxyaabo badan oo dibadda laga keeno, taasi oo ku iman karta dhiirigelinta fikradaha isku filnaansho ee ka yimaada shaqsiyaad, kooxo iyo cid walba u diyaar ah inay la timaado tallaabooyin horumarineed. wasiirka wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta tahriibayaasha dunida oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. wasiirka wasaaradda dib u dejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta tahriibayaasha dunida oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. munaasabadan oo soo qabanqaabiyay xafiiska wacyigelinta tahriibayaasha ee wasaaradda dib u dejinta waxa kale oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota hay-adda IOM iyo marti sharaf kale. wasiirka wasaaradda dib u dejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan oo hadal ka jeediyay munaasabadda ayaa ka waramay dhibaatada tahriibta iyo sida loogu baahan yahay in dhalinyarada laga wacyigeliyo. waxa kale oo uu sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii dhalinyarada Soomaaliland loogu abuuri lahaa fursado shaqo. waxaanu tilmaamay in xafiisyo kale oo la xidhiidha dhinaca tahriibta wasaaraddiisu ay ka furan doonto magaalooyinka Lawyacad, Wajaale iyo Caynaba. agasimaha xafiiska wacyigelinta tahriibta ee MRC Muuse Yuusuf Faarax oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in xafiiskooda uu xil saaran yahay sidii tahriibayaasha loogu celin lahaa dalalkii ay ka yimaadeen. waxaanu tilmaamay in muddadii xafiiskoodu jiray ay dib u celiyeen in ka badan 800 oo qof oo Itoobiyaan ah oo iyagu dalbaday in dib loogu celiyo dalkoodii. waxaanu tilmaamay in ay diiwaan geliyeen tiro aad u badan oo ah dadka muhaajiriinta ee dalka ku sugan. waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka jeediyay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. waxaanu ka waramay munaasabadan la xusayo dhibaatada tahriibta iyo sida caalamku ugu soo jeestay dunida in la ilaaliyo xuquuqda dadka muhaajiriinta. waxaanu xusay in loo baahan yahay in Soomaaliland ilaaliso xuquuqda dadka muhaajiriinta islamarkaana ay ku dadaasho sidii dadka muhaajiriinta dib loogu celin lahaa dalalkii ay ka yimaadeen. munaasabadan lagu xusayay maalinta tahriibayaasha caalamiga ah kale oo halkaasi lagu soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa dhibaatada tahriibka. kulan lagu shaacinayay bilowga dhismaha wadada cad ee isku xidha caasimada Hargeysa iyo degmada Salaxle ayaa lagu qabtay hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa. kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Maxamed Xoog, duqa caasimada Hargeysa injineer Xuseen Maxamuud Jaciir, mas-uuliyiin culimo oo diin oo salaadeen siyaasiyiin garyaqaano aqoon yahano dhalinyaro iyo haween. guddida gacanta ku haysa mashruuca dib u dhiska wadada cad ee isku xidha Salaxle iyo Hargeysa oo dhan 3.6 kilomitir ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen mas-uuliyiintani in si rasmiya loo bilaabi doono wadadaasi oo laamiya horanta bisha January, sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha guddidaasi Rashiid Maxamed Jaambeer. waxaanu sheegay in muddo 70 sano ka hor ay ugu dambeysay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo wadadan isku xidha Salaxle iyo Hargeysa, isla markaasina ay dareemeen in wadadaasi ay u baahan tahay in dhismaheeda qorshe midaysan laga yeesho, taasina ay sababtay in ay bulshadooda ay ku baraarujiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadadaasi. haatana ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa wajiga koowaad. waxa kale oo
mas'uulkani oo daboolka ka qaaday in ay ku dhiirigelinayaan bulshada Soomaaliland gaar ahaan haweenku iyo bulshada ba in ay ka qayb qaataan urinta gaaranka la doonayo in guud ahaan ba lagu dhameystiro wadadaasi isla markaasina qalabkii laga hawlgali lahaa uu soo gaaray magaalada Hargeysa Cali Ibrahim Sanyere wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gudidan waxa uu soo jeediyay amaan iyo bogaadin abtira badan isaga oo ku dhiirigeliyay in dhaqaajinta hawshan ay tahay mid looga fadhiyay isla markaasina ay laga marmaan tahay in la helo dhameystirkeeda Sultan Maxamed Cabdiqaadir oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in qaranku uu yahay mid waajib ku ah cid kasta oo la xijla ka qabta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina wadadaasi ay laga marmaan tahay in la dhameystiro Murugo Faadumo oo ku hadlaysay afka haweenka ayaa halkaasii ka balan qaaday in haween ahaan ay guntiga dheesha iskaga dhigi doonaan oo ay ku dhiiran doonaan inay haween ahaan kaalintooda ka qaataan duqa caasimadda Hargeysa injineer Xuseen Maxamuud Shiciir oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in wadada dawga caad ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ay haatan socoto isla markaasina dawladda hoose ay kaalinteeda ka qaadatay sidoo kale tanna ay tahay mid ay ka qayb qaadan doonto xukuumadda iyo dawladda hoose intaba wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Maxamuud Xoog oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyay cid kasta oo soo abaabushay qabanqaabada iyo dhaqaajinta in la bilaabo dhismaha wadada cad ee isku xidha Salaxley iyo Hargeysa isla markaasina xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada hawshaasi arwada ganacsi ee Soomaaliland oo gashay maalintii labaad ayaa bilowday iibinta alaabooyinka kala gadisan ee ay soo bandhigeen shirkadaha dhinaca ganacsiga arwadan ganacsi ee ahay tii ugu ballaarnayd ee laga hirgeliyay Soomaaliland ayaa maanta ganacsatada halkaas ay ku soo bandhigaya alaabooyinka waxay si rasmi ah u bilaabeen inay ka iibiyaan dadweynaha halkaas ay ku soo booqanayay alaabooyinka iyo badeecadaha ay hayaan waxaana halkaasii booqday dadweyne aad u tiro badan oo halkaasii u tagay in ay ka soo gataan ama iibsadaan alaabooyinka kala duwan ee halkaasii yaalay dadweynaha ayaa ku mashquulsanaa baayacada iyo eegista alaabooyinkaasi shirkadaha ganacsiga ka qayb qaadanaya carwadan Soomaaliland ayaa gaadhay 200 shirkadood isugu jira kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaa kale oo halkaasii xusid mudan in shirkadihii halkaasii ku soo bandhigay adeega ay u qabtaan bulshada ay ka mid ahayd ururka loo yaqaan Watershell oo isagu ah ururka qareenada Soomaaliland ee u doodaha dadka ayaa waxay halkaasii ku soo bandhigeen qaabka ay ugu adeegaan bulshada waxana arrimahaasi nooga waramay garyaqaan Maxamuud Xaaj Cabdiraxmaan isagoo faahfaahin ka bixiyay sida ay ugu adeegayaan bulshada oo uu sheegay in ururkoodu ay u taagan yihiin sida ay bulshada ugu fidin lahaayeen adeegyada dhinaca sharciga dadweynahana halkaasi ay ku siinayeen waraaqo ay ku qoran yihiin macluumaadka ururkaasi qareenadu shirkadaha aad u tiro badan oo kale ayaa ku soo bandhigayay alaabooyinka ay hayaan waxa kale oo halkaasi indhahaaga soo jiidanayay buul weyn oo ay hoos yaalaan waxyaabaha agabka hidaha iyo dhaqanka inoo ah kaasi oo ay soo bandhigeen urur ka mid ah ururada ka jira Soomaaliland ee ku hawlan dhinaca dhaqanka qalabkan ayaa ahaa mid aada loo xiiseeyay isla markaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhalinyaradu dibna u xusuustaan dhaqankeena iyo hidaheena harwadan Soomaaliland ayaa soconaysa 5 maalmood gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay xarunta jaamacadda Hargeysa ku soo dhaweeyay Dr. Bilal Philippis oo ah caalim ku xeel dheer dhinaca diinta Islaamka munaasabadan oo isugu jirtay soo dhaweyn iyo muxaadaro uu Sheikh Dr. Bilal Philippis uu u jeedinayay ardayda jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda Hargeysa gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Professor Muuse Aadan Axmed oo isagu munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay ayaa waxa uu si diiran ugu soo dhaweeyay Dr. Sheikh Bilal Philippis jaamacadda Hargeysa isagoo ardaydana ku dhiirigeliyay in ay ka faa'iideystaan muxaadarada uu halkan sheekhu ka jeedin doono isagoo xusay in Sheikh Bilal uu yahay nin aad ugu qaaliya dunida Islaamka maanta waxa kale oo halkaas ka hadlay hormuudka kulliyadda shuruucda diinta Islaamiga ee jaamacadda Hargeysa Professor Bade
kaasi oo isaga lafdirkiisu Dr. Bilaal si aad ugu soo dhaweeyay jaamacadda Hargeysa tibaaxayna ahamiyadda ay leedahay muhaadirooyinka uu ka jeediyo wadamo badan oo dunida waxaanu sidoo kale ardayda ku dardaaray in nuxurka ay kala baxaan muhaadarada uu halkan ka jeedin doono waxa kale oo iyaduna halkaas laga soo jeediyay warbixin kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkii Dr. Bilaal Phillips Dr. Bilaal Phillips ayaa gabagabadii waxa uu u mahadnaqay gudoomiyaha iyo guud ahaan dadweynaha reer Soomaaliland ee sida diiran ugu soo dhaweeyay Soomaaliland waxa kale oo Sheikh Bilaal Phillips uu xusay in Soomaaliland uu jeedada uu imid ay tahay sidii ardayda reer Soomaaliland iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ugu soo bandhig lahaa jaamacad uu leeyahay oo magaceeda la yiraahdo Islamic Online University taasi oo dhigta culumta diiniga Islaamiga oo bixisa diblomooyin bilaash ah taasi oo cidii doonta ay ka faa'iideysan karto waxa gabagabadii uu sheekhu tilmaamay waxa kale oo uu sheekhu sheegay in Soomaaliland nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta ay tahay mid aad u soo jiidatay jecel yahayna in sida ugu dhaqsaha badan uu ugu soo laabto gabagabadii waxa uu sheekhu halkaasii ka soo jeediyay muxaadaro aad u qiimo badan oo ku saabsan waajibnimada raadinta cilmiga diiniga ah iyadoo goobtaasina ay ku sugnaayeen in ka badan 1200 oo qof Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyay telefishanka qaranka Soomaaliland oo waxa uu ka warbixiyay waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay uu qabsoomay xeer ilaalinta gobolkaasi sida warka noogu soo diray wariye Abukar Xasan Caafi oo nooga soo warama gobolka Awdal maanta ayaanu booqanay xarunta xeer ilaalinta gobolka Awdal xana TV-ga qaranka si gaar ah wareysi u siiyay uu kaga waramayo howlihii waxqabad ee sanadka 2011 xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Axmed Cismaan Mire waxana uu ka waramay kiisaska kala duwan ee u qabsoomay xeer ilaalinta guud muddada sanadka ah waxa kale oo uu sheegay in ay had iyo jeer taxadir ka sameeyaan dhinaca cadaaladda sidii loogu soo dabaali lahaa dadka loo marka falalka dhacay ee sanadkan dagaal safayna dhacay boob baa dhacay maxaa ku raayeen dad sakhrada lagu soo qabtoro maxaa ku raakasoo kale halkan oo lagu xukumaa jira ka ganacsiga maxaa ku raa mukhaadaraadka ayaa jiray kursi baa dhacay isku day kursi baa dhacay waa dil baa dhacay saw badnayna waa hadyaalku lagu eedeeyay qaar dulis baa jiray xadgudub dhulbaabo badan oo yacni ah mashaakilka ugu badan oo dadku inta badan hadyaalku leeyahay maxaa ku raa kiisaska mashaakilka ee weliba nabadgelyada darada keena heshiin dambi association of committing a crime ayaa jiray oo maxaa ku raa liiro qaangaar ah oo maxaa ku raa hadyaalku leeyahay dacda dambi qab liability ama dambi qabtada nimada oo yacni intay kooxa ugu dagaalamaan caam ku ahaa maxaa ku raa khaasan magaalada Boorme la dagaalamay dambaa dhacay oo maxaa ku raa dambi dhacay ayaa jiray been abuur lacageed baa jira iyo maxaa ku raa forgery lacag maxaa ku raa hadyaalku leeyahay la been abuurayo dollar falso dalka lasoo geliyay arrimo maxaa ku raa dambiyo lid ku ah amniga ama nabadgelyada ayaa jiray iska kiisaska maxaa ku raa diin ay baa jira waxaa tooya dad xoolo dad weyn oo aan badnayn baa jirto burcadnimo aan badnayn baa jirtay khasaare hantiyeed baa jiray aflagaadooyin laba nooc ah oo mid maxaa ku raa caama iyo maxaa ku raa cayla furanjaba ayaa labaduba jiray ugu dambeyntii waxyaaba badan maydi ku sheegaan adigo oo ah xeer laaliyiya haddana garsoorkii magi isi ku hadlaya booliiska iyo garsoorka maxkamadaha laalumisha ayay dadka ka qaataan laaliya maxaan ku raa shaqilkana gebdi soo shaqeeyadeeda malaa'igta qaar baa waxay ka shaqeeyaan jannada qaarna cadaabtay ka shaqeeyaan waa nin iyo damiirkii waa nin iyo iimaankii waa nin iyo akhlaaqdii waa nin iyo mas-uuliyaddii waa nin iyo maxaan ku raa wataniyaddii runtii garsoorayaashii xeelalinta ninkii iimaan leh dee wax ku filan baa la siiyaa oo ilaa ay makaweyna biilin kartaa haddii aan la ku leeyahay gunnada qaranku uu siiyo maxaan ku raa garsoorayaashii xeelalayaasha waa caafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliland wadayaal waa anaga intaasi warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaad kula socon doontaan wararkayaga dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh